habeen wanaagsan daawadayaal halkani waa mustaqbal ku soo dhawaada warka habeen qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo gubay kartoono qamri iyo xanjaa oo laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho maamulka galmudug oo sheegay inay qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo yaalay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug maamulka gobolka Banaadir oo deeq raashin u qaybiyay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo xukun ku riday Soomaali Mareykan lagu eedeynayo inuu ku biiray shabaab daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warka habeen ee mustaqbal markana ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta gubay kartoono qamri iyo xanjaa oo laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Abshir Cabdullaahi Yamiin 500 oo kartoon oo qamri ayay bil ka hor ku qabteen booliiska Soomaaliya degada Muqdisho xirlaalinta iyo maxkamada gobolka Banaadir go'aan ay soo saareen ayaa lagu burburiyay sidoo kale agab kale oo dhacay ayay booliiska guween qamrada la burburiyay sidoo kale xanjada dhacday ee la guway ayaa waxa goobjoog ahaa taliyaha hoggaanka canshuuraha booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale afyeenka booliiska Soomaaliyeed xirlaali ku xigeenka qaranka ee madax ka socotay gobolka Banaadir xeerlali ku xigeenka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inay marayaan nidaamka saxda ee lagu talagalay xeerlalinta ayuu sheegay inay ka gudatay waajibkeeda lagu fulinayaa gubitaan agaab dhacday iyo khamro laga soo dejiyay dekedda magaalada Xamar si waafaqsan shariicada Islaamka iyo qaanuunka dalka gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa xaraam ku ah isticmaalida abida iyo isticmaalida oo nooc kastaba ah in geyiga Soomaaliyeed lagu isticmaalo khamro waxayna shariicada Islaamku gaar ahaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ku cad aayado xarimahaya haddaan soo qaadano aayadahaas waxaa ka mid ah ya ayyuha alladhina aamanu innamal khamru wal maysaru wal الزامو رز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون sidoo kale waxaa qaanuunka dalka ku cad in aan geyiga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu isticmaali karin khamro afiyeenka booliiska Soomaaliyeed dhamma sadiiq aadan cali ayaa sheegay in dhaqaale badan uu ku fadhiyo maandooriyahan ganacsatada ayuu ku dhaliilay in dalka maandooriya ay soo galiyaan inaan halkan ka cadeeyo qamrigan oo 500 oo kartoon ah halkii kartoon waxaa ku jira 12 dhalo oo qamri ah 12 kaas dhalo sida cadadka qiimeyntooda lagu sheegay dadkii qubarada u ahaa oo gacanta ku hayay waxay noo sheegeen in dhaladii ay ku fadhiso $130 taasoo 500 oo kartoon oo dhalo qamri ah oo kartoonkiiba 12 xabbi ku jirto wuxuu noqon lahaa 6000 oo dhalo oo qamri ah oo dhaladiiba ay tahay $130 waxay isku noqon lahayn $780,000 aqliga saleemka qofka ganacsada ahaa ee dalkan marxaladu ku jira loog yahay ee taageero dhan walba looga baahan yahay ee looga baahan yahay in maxaa la yiraahdaa ganacsigiisa iyo maalka Ilaahay si uu u isticmaalo dhanka wanaagsan qamri iyo $780,000 qofka qasaaray ee isla markaasna aan sharaf iyo sumcad ummada dhexdeeda ka lahayn isaga yaqaan meesha uu ka aadi lahaa ganacsada kale waxaan uga digaynaa har iyo habeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taageen yihiin ummada ka ilaaliyaan waxyaabaha noocaas iyo wixii la halmaala mar kalean u sheegaya ummada in aan ganacsigooda iyo naftooda iyo maalkooda aysan ku qasaarinin waxyaabo aaqri iyo adduunba aan waxba u taraynin inay fidno iyo dhibaato kale sii horseedaan moogiyeen shuruucda dalka u yaalan ay mamnuuceen taliyaha hoggaanka canshuuraha booliiska Soomaaliyeed jarnaal Cabdullaahi Xasan Bariise oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uusan marnaba yeeli doonin in degada Muqdisho laga soo dejiyo waxyaabo bulshada dhib ku ah ganacsatada ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doono in dadkeena loo soo gudbiyo wax noocaas oo maandooriyaha oo adduunyo aakhira muxuu hayto dhibaato u keenaysa abnigay wax u dhimaysaa ummaddan islaamka ahoo soomaan welibay wax u dhimta intaasoo dhan oo dhibaato ah kan waxaan rabaa marka
لبا الريموت بحورنا وأوه الله دنا وك الله جنا عصادي ربي كبا هل كان وحلو قصو بندقي قمري دقدم مقدشة كسو دكتي رحنا بوليس كاي شيئين إن سيشر عدرا لو قصو دجي أبشر عبد الله أمين أربعين المستقبل مقدشة دولت قبلات که جلمودک ایا شیعی این ایقادن اسبروی نداره او یالی کافرت مقاله دگال کعیه حرون چه قبل کمودک وزیر که امنیگا یا وزیر که ورفا فینت جلمودک یا حمله کلاکت رسن معمول که جلمودک ایا من تو حای شیعی این ایکوبول استن قادست اسبروی کسی سید ورکن او کساد در جبریل اسمان وزارت امنیت جلمدوگو دوانهان ودی اورلای کوقاضی سو اسبروی این کمالشیاد هو بیسن ویالی ودده حریری سگال کعیه جلنسور. ایا منته شکتین ای کوگولای سته گان کلیگ در دور برکن ترالو عید مدت جلمدوگ ای کوقاضی دوانهان عشورت جدید که هلکاس و مرکه ورج عنت ای کوه انجیران رجو بیسن. احمد معلم فقی وزیر که امنیت جلمدوگو صحافت دکلها لایکستم کوکوفریده گال کعیه. ایا هستک حریقی این برهان عید مدت جلمدوگ ای دگین. سیدو کلا لگا سوگید دانو امنیگا و دوین که جلم دوغ او کوحه بیسان لشی اگوین ایدت که کرد عان امنیگا شورت دورت دقایق سان لگر ما امنیگا دانو امنیگا گردید که میشه ما رای ایگا لگر ما حدیع کت ملیشیا بین ایمیل دهه اما ایس بودیا عقلی گودسی اما تروگان ای عبیان ایسیس اسکن حرکان استیک اینه ایت بحان ملیگا نکی نکتاو دیاش لگا کروان بیان هلکاس مال حب کره عراوة في الضلوات هل كان رقي جوغي جري يقاني الكودي ولا حرينا يا ولا تنبر يا عيدا كدراوش ريال كودة دولة ذكر مطبيوت الله لغايا سيدو كلا الشيغين يسو قبتين نوع كميدا ماندوريها وا يستعمال يين مليشيات كيس بارد وتالي كواسي او تلمامين يكا عربتلين آقا قل مدوب مبيا لسكو دلان من القرأي مبدات كلا مغوير دفاع عن ديجان كان يحدودها قلب دولة دولة قلب دولة لا لك مرة بكي ما هذا دولة دولة مرم لا دات كدرس كان ترى واحد الله تعلم مدات على مدات الله وحد كذب على جينا لنا كوال شغينا حتى نوزير ذي وابصنا يقول لا ما انتي ودي اول شغين اولو شغين بعد ان شاء الله مستقبل في اعلان دولنا جبريل عثمان علمي اذا عدم مستقبل قال كعيو معمول كقبل كبنادر او ديق لاشين او قيبيه دادك قبابا هيا قار كاي كنو المقالة دا مقدشو مامل که قبل که بنادر ایا دخ رشین او قیبیدت که باهیه گار که قبای کنال مقاله مقدسه دخ در رشین که ایا کمی ده دخ ای دولت عمان و گتلاجشی ایلای سد حکن قیس و کنال قبل که بنادر کواعص و عدد که مدن این لصیا دخ در رشین که قابتی لجو بحینه ی وحکس و جنید قدومی که حیان کاریمه برشدی وعی جلنتا دولت ده هوسه حمر بس مع عامر شکیتی waxa ugu horeen madasha ka hadlay agaasimaha naafada ee gobolka Banaadir waxana uu ka maadceliyay deeqda la gudoonsiyay dadka qaba baahiyaha gaarka ee deeqdan raashinka oo maamulka gobolka Banaadir u keenay naafada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir ee aad iyo aad ugu mahadcelinayna gudoomiye Basmo qeyr Allah siiyo iyo timkeedabo ee maanta degmada Wadajir waxaan u keenay inuu kuleejinayaan naafad kuleejiyeen raashin walba leh oo 200 oo qoys ah marka insha Allah taala waxaan rabaa inaan u maad celino maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir inaan u maad celino rabnaa waxaan rabnaa inaan u maad celino gudoomiyaha Basso Sigaara iyada isku hawsha arimaha bulshada waxaan rabnaa inaan u maad celino degmaamulka degmada Wadajir oo si kaalin weyn ka qaatay maanta shaqadan laantood ma qabsoomi lahayn sidoo kale waxa madasha ka hadashay gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada iyo wacyi gelinta gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku caawinayaan dadka danta yar ee ku nool caasimada Muqdisho in baad salaan in sidaad ogtihiin ba maalmahan waxaan wadnay in deeq loogu talagalay dadka ku nool magaalada Muqdisho in tabani tadabada degmo ka soo qabanay maanta waxaan taaganahay degmada Wadajir ee 200 oo qoys oo dadka baahida gaarka qaba ayaan gaarsiinay deeqdii dawladda Cumaan ee ugu timid dawladda hoose xamar waxaan leeyahay ajir iyo xasilad Allah ka siiyo eeygana waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho in Ilaahay garabkeena uu galo
annaga inaan dadaalno aan diyaar u nahay hadaan nahay maamulka gobolka banaadir dadkan bulshada masaakiinta degmooyinka ku nool cid walba muwaadin ahna in xaqooq oo iska saaro in garabka laga istaago in dadkii ay mudnaayeen la gaarsiiyo deeqdaas ayaan kormeerkeena u ahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay waa nagu guuleysiiyey si nabaday noogu soo dhammaatay waxaan rajaynaa insha allah in maalinba maalinta ka dambaysana meel fiican la wada tegi doono soomaalidana bulshadana isgacan qaban doonta hadduu ilaah yiraahdo dowladda hoose xamar ayaa muddooyinkani waxay ka wadaa degmooyinka gobolka banaadir qaybinta raashiin loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool qaybo ka mid a xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir nasriin maxamed ibraahim mustaqbal media ugu dambeyntiina daawadayaal maxkamad ku taala dalka maraykanka ayaa waxay xukun ku riday soomaali maraykan lagu eedeynayo inuu ku biiray shabaab sida warkan uu ku eegayo bashiir maxamuud yuusuf liibaan xaaji maxamed oo ah nin isku haysta dhalashooyinka soomaaliya iyo maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu taageero xoogan siiyey al-shabaab islamarkaana uu damacsanaa qorista shakhsiyaadka ku biiraya maxkamad heer federaal oo ku taala virginia ayaa go'aan ka gaartay liibaan oo ah maqane maraykanka aan joogin muddo 8 sano waxaana la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay gudaha soomaaliya islamarkaana uu soo baxay 5 luulyo sanadkii 2012 34 sano jirkan ayaa sidoo kale ku eedeysan inuu ka badbaadin u sameynayo al-shabaab si uu ugu soo jiito dhalinyarada ku nool maraykanka oo uu doonayo in ay ku biiraan al-shabaab sida laga horsheegay maxkamadda eedeyntiisa soo jeedisay xeerilaaliyaha maxkamadda ayaa sheegay in liibaan xaaji lala xiriirinayo shirqool iyo isku dayo halis ah taageero maaliyadeed oo siinaya al-shabaab iyo aftahnimadiisa oo ku soo jiidan karo dadka uu doonayo inay ku biiraan al-shabaab liibaan waa nin ku hadla afaf kala duwan darawal leh khibrad oo kaxayn kara gawaarida iyo weji furfuran oo uu ku soo jiidan karo dadka uu doonayo inay kula biiraan al-shabaab oo uu horey ugu biiray islamarkaana al-shabaab ay geysteen weerar ka dhacay bariga afrika xogtiisa ayaa la waayey muddo waxaana macluumaadkiisa oo dhammaystiran loo gacan geliyey waaxda dembibaarista maraykanka ee loo soo gaabiyo f b i iyana waxay sii kaashanaysaa booliiska caalamiga interpol oo ay la wadaagtay macluumaadka ay ka hayso bishii janaayo sanadkii 2015 hay-adda f b i da ayaa madaxa liibaan xaaji maxamed u dhigtay lacag lagu abaalmarinayo cid waliba oo fududeysa xogta lagu qaban karo ama lagu dili karo lacagtaas waxay gaaraysaa $50,000 oo dollarka maraykanka 3 sano kadib hay-adda f b i da waxay liibaan xaaji maxamed ku dartay liiska waxa lagu yeero argagixisada waana tan kordhisay in la raadiyo dadka heli kara xogtiisana lagu wargeliyo inay la wadaagaan safaaradaha maraykanka iyo adeegyaasha kala duwan ee dalkaas meel waliba oo u dhow xogta ninkaasi meelaha laga helo warbaahinta gudaha dalkaasi oo ka xog warantay xukunka maxkamadda waxay sheegtay in liibaan uu ku xiran yahay soomaaliya inkastoo aysan tilmaamin meelo gaar ah islamarkaana dowladaha soomaaliya iyo maraykanka uusan ka dhexeyn sharciga isu dhiibidda dadka la baadigoobayo bashiir maxamuud mustaqbal muqdisho guud ahaan daawadayaal halkaas ayaan ku soo afmeerayaa warka habeen ee mustaqbal waad ku maasantihiin daawashada warkeenna qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida facebooka iyo youtube-ka sidoo kale iyagoo qoraal ah waxaad ka heli kartaan websaitkeena mustaqbal radio.net mahadsanidiin